السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي دمان تينا ميل والباد جوكتان كسو دوا هذا موقال كمانتا وحن كهدلينا دعضوين كي لسو دافي أما وراركا أو تريند هايين ويقل لسو دافي داو شو عن Jeffrey iyo Bolin waxay isguursadeen 68 sano ka hor. Labadan waxay ku nool yihiin dalka Ingiriiska. Muddo dheer waxay ku noolaayeen dalka Ingiriiska. Marka haweeneydan oo la yiraahdo Bolin, haweeneydan waayeesha ah oo ku nool dalka Ingiriiska ayaa maalin waxay aaday dukaanka. Waxay rabtay inay dukaanka aado ay soo adeegato. Yaani waa normal. Gurigeeda ka soo baxday waxay aaday dukaanka. Waxay rabtay in ay soo adeegato. Marka waxa dhacday ayadoo adeega ku mashquulsan khudaarta tufaaxi ah waxyaabahaas ayadoo ku jirto ayaa boorsadeed ka luntay. Run ahaantii ayada ma oga in ay ka luntay ama laga xaday, balse waxay u badisaa in oo laga xaday maxaa yeelay kuwii bangiga ayaa soo wacay. Waxay dhaheen mar badan ayaa laisku dayay in oo bangigaadi lacag laga baxsado, macnaha kaar bangigaadi ayaa laisku dayay inaa la furto. Haweeneydan boorsadeed waxaa ku jiray kaar bangiga iyo 10 pound iyo lambarada ilmaheed. Marka boorsada marka laga xaday ama kaluntay waxay aaday ninkeed. Ninkeed guriga ayuu joogay, guriga ay u laabatay, arinta ay u sheegtay. Markay u sheegtay ninka wuxuu rabay inuu waco askarta, balse wuxuu sameeyay telefoonkiisa ayuu soo qaatay video ama muuqaal ay iska duubeen. Labadood waxay iska duubeen muuqaal ayagoo oynaayo. Waxay dhaheen boorsada waxaa ku jiray 10 pound, lacagtaas waa ognahay inay soo laabaneynin, balse boorsada marka la tuuro ninka tuuga ah boorsada marka lacagta ka baxsado oo tuuro boorsadaas qofkii helo hanoo keeno, waxaa ku jiro lambaro muhiim ah. Labadan waayeel way ogyihiin boorsadan in la tuuray marka lacagtaas laga baxsado. Marka laga baxsado 10 pound waa la tuuraa. Qofka tuuga ah waxaa u daran lacag, lambaro wax uu ku sameynayo ma lahan. Marka waxay dhaheen qofkii helo markuu tuuga tuuro, qofkii helo boorsadaas hanoo keeno. Midda kale waxay dhaheen ninka boorsada xaday waan cafinay, haddii xataa la qabto xataa wax kama rabno, boorsada kaliya ha soo celiyo. Run ahaantii labadan waayeel marka hore waxay u maleynayeen boorsada inay ka dhuntay, balse marka hore saa u sheegay bangiga ayaa soo wacay. Waxay dhaheen boorsadaadi kaarkaadi ayaa laisku dayay inaa la xado. Marka waxay hubsadeen boorsada in oo la xaday, taasna macnaheed ninka tuuga ah wuxuu xaday 10 pound. Boorsadii ayuu helay wuxuu ka helay kaliya 10 pound, ama boorsadii ayuu xaday wuxuu ka helay 10 pound iyo lambara, kaar bangigiina waa la xiray. Labadan waayeel muuqaalka markay iska duubeen waxay soo saareen Instagram-ka. Kadib muuqaalkii uu faafay, dad badan ayaa share gareeyay, social media dhan ayuu ku faafay. Dadka boorsada meel kuma ogo, balse waxay rabaan inay caawiyaan. Marka odaygan iyo xaaskiis ay la soo xiriireen, waxay dhaheen ciwaankaadi noo soo dir, boorso ka fiican ayaan kuu soo direynaa. Balse labadood way diideen, waxay dhaheen boorsada ma rabna anaga, waxaan rabnaa lambarada. Ugu dambeyn labadan waayeel waxaa laga wareystay TV-ga, telefishinka ayaa laga wareystay, waxaa la siiyey 1000 pound. Hadda labadan waayeel Jeffrey iyo Bolin waxay leeyihiin Instagram. Maalin walba waxay soo saaraan sawiradood iyo muuqaalo oo vlog ah, laakiin vlogga oo YouTube-ka maahan, balse vlogga Instagram. Macnaha muuqaalo yaryar ayagoo cunto karsanaayo, ayagoo geedaha guraayo iyo waxyaabahaas. Labadood run ahaantii waxay noqdeen labo waayeel oo caan ah. Markan muuqaalka soo duubay waxaa follow gareynayay 370,000 qof. Hadda intaas ayaa follow gareyso. Muuqaalka kadib ayaan sawiraa meeqa follow gareyso, kadib waa idin soo saaraa. Waxaa laga yaabaa inay ka bateen 370,000 qof. Marka hadda intaas ay maraayaan. Maalmihii la soo dhaafay ayaa dab wuxuu ku kacay makhaasiin ka mid ah makhaasiinada shirkadda Amazon. Muuqaalo badan ayaa waxaa la soo saaray Instagram, WhatsApp lagu faafiyey, iyo sidoo kale Facebook, ayagoo ku soo hoos qoray shacabka Mareykanka xanaaqsan waxay gubeen shirkadda Amazon. Macnaha muuqaalka Facebook iyo meelahaas ayaa la soo saaray, waxayna taagan yihiin dadka xanaaqsan oo banaanbaxay waxay gubeen shirkadda Amazon. Run ahaantii taas macquul ma ahan, waxay gubeen shirkadda Amazon. Shirkadda Amazon ma ahan dukaan meel ku yaala, waa makhaasiimo ku yaalo ama ku wada yaalo gobollada Mareykanka. Macnaha shirkadda Amazon waxay leedahay meelo badan, makhaasiimo badan ay leedahay Mareykanka ay ku wada yaalaan.
mid kale dabka markuu dhacay shaqaalaha meesha ay ku jireen, macnaha shaqaalaha way shaqeynayeen balse qof gubtay malahan ama qof meeshaas ku dhintay dabkaas ku dhintay malahan, waxaa gubtay gawaarida ama baawuurta oo calaabta geen jiray ayaa gubtay. Marka dadka meesha ku shaqeeyo ayaa waxay sheegeen dabka waxay ku qaadatay 15 daqiiqo inuu qabsado meeshoo dhan, makhaasiinka dhan inuu qabsado 15 daqiiqo ay ku qaadatay. Midda kale, alaaramka dabka ma shaqeynin, shirkad saas u weyn alaaramkeed ma shaqeynin. Dadka dhan hadda waxay taagan yihiin, macquul maahan shirkaddan saan u weyn iyo alaaramkeed si fiican uma shaqeynayo. Waxaa la rabay alaaramka inuu shaqeeyo kadib fariin u diro dabdamiska dowladda, laakiin wax uu shaqeeyay malahan. Nin ka mid ah shaqaalaha ayaa arkay, wuu soo orday dadkii meesha, shaqaalihii meesha joogay ayuu u sheegay, wuxuu dhahay dab ayaa dhacay, meesha laga baxa. Sidii ay meesha uga soo baxeen, shirkadda Amazon waxay ku faraxsan tahay ama waxay dhahday, waxaan ku faraxsanahay in oo dad dhaawac gaarin ama dad ku dhimanin meesha. Sidoo kale waxay sheegeen in oo la ogeyn sababta dabkaas keentay, macnaha shacabkan oo banaanbaxa sameynayo ma la hubo inay ayagu gubeen meesha, ma la ogo shacabka oo banaanbaxa sameynayo ma gubay ama wax kale ayaa gubay, ma la ogo weli. Arrinta weli baaritaan ayaa lagu hayaa. 4 qofood ayaa waxay xadeen $1,000 ayagoo iska dhigay dad ka socda dowladda ama dad ka socda isbitaalka. 4 qof oo lagu tilmaamay koox ayaa waxay ka soo jeedaan dalka Koonfurta Afrika. 4 la soo dhaafay ayaa waxay sameeyeen, waxay xirteen dharka dhakhaatiirta, waxay soo qaateen 4 qof gloveska gacmaha la gashto, okiyaalo kan oo sanka laga xirto ama afka lagu xirto, iyo sidoo kale bacda oo loogu talagalay dadkan oo ku shaqeeya cudurka. Macnaha 4 qof waxay iska dhigeen dad ka socda isbitaalka, waxay iska dhigeen dad ka socda isbitaalka oo ay baarayaan cudurkan faafay. Kooxdan ama 4 qof waxay sameeyeen, waxay aadeen dukaan ama supermarket meesha ku yaalo lagu magacaabo Checkers, ma ogi magaca inaan sax ugu dhawaaqay. Dukaankaas ay aadeen, supermarketkaas ay aadeen, meesha ay galeen waxay iska dhigeen dhakhaatiir meesha nadiifin rabo. Meesha markay galeen waxay bilaaween inay dadka dhacaan, waxay ku bilaaween inay dhacaan lacagta loogu talgalay waayeelada oo shaqada ka fadhiistay. Run ahaantii lacagta waayeelada loogu talgalay dadka shaqada ka fadhiistay markay 70 sano ama 60 sano markay gaaraan, lacagtood ma ogi maxaa meesha geeyey, supermarketka maxaa geeyey, waxaa laga yaabaa meesha ayaa lagu bixinayo umaleynaa. Marka dadkaana 4 qofna way ogaayeen maalinta la bixinayo iyo meesha laga bixinayo. Marka waxaasoo dhan way la socdeen, way soo diyaariyeen, waxay iska soo dhigeen dhakhaatiir. Meeshay galeen lacagtaas ay xadeen, lacagtana waxay gaaray $12,000. 4 qof waxaa la sheegay inay meesha nabad ku galeen, nabad ku baxeen, xabadna ma ridin, dadna ma dilin, tartiib way galeen, lacagtay soo qaateen, way soo baxeen. Macnaha qori way wateen balse ma la isticmaalin, qoriga ma la ridin, qof ma lagu dhufanin, nabad ayaa lagu galay, lacagtaa la soo qaatay, thank you ayaa la dhahay oo laga soo tagay. Websaydada warbaahinta ayaa sheegtay arintan inaysan ahayn arinta ama marka ugu horeysa dhacayso. Maalimo ka hor arintan arin u eg ayaa waxay ku dhacday dalka Mareykanka. 2 gabar oo ka soo jeeda dalka Mareykanka ayaa waxay gashteen dharka dhakhaatiirta, kadib waxay qaateen gaari, waxay dab socdaan gaariga ama baawuurka boostada geeyo. Baawuurkaas ay dab socdaan, baawuurkaas meeshuu istaago uu degaa, shaqaalaha uu ka degaa baawuurka, wuxuu dhigaa calaabta dadkan loo soo diray. Markuu baxo 2 gabar way soo ordayaan, baawuurkay kasoo degayaan, waxay aadayaan albaabka, waxay baxsanayaan calaabtan ama dadkan waxa loo keenay, waxay ahaataba waxay internetka ka dalbadeen, waxay dadka usoo dhiibay. Meeshaa la soo dhigaa dadkanna way imaan, 2 qof 2 gabar way imaanayaan, way qaadanayaan oo iska baxayaan, qof ka shakiyeyna malahan. Macnaha 2 gabar dharka oo dhakhaatiirta ayaa u xiran, gurigaan ay tagayaan, kadib haddana gurigaan, kadib haddana gurigaan, guryaha dhan ay ku wareegayeen. Qof ka shakiyey malahan, maxaa yeelay waxaa u xirnaa dharka dhakhaatiirta. Marka dadka waxay isleeyihiin guryaha ay baarayaan, balse ugu dambeyn waxaa duubtay kaamira oo ku taalay meesha. Guri ka mid ah guryahaas ayaga wax ka xadeen ayaa kaamira ku taalay, kaamiradaas ayaa duubtay. Marka waxaan umaleynaa waa la qabtay, maadaama oo kaamiradaas duubtay, wejigood la arkay, waa la qabtay. Muuqaalka intaas ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen, haddii aad ka heshay la wadaag asxaabtaadii ama u shergarey, like-na ha ilaawin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.